guddi hoosaadka difaaca golaha gurjida Soomaaliland ayaa saaka waxay kulan ugu yeedheen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Ciise Axmed Yuusuf waxaana ujeedada kulankan uu salka ku hayo xog waran ay guddidu ka rabeen wasiirka gaashaandhigga oo ku saabsan shaqada wasaaradda gaashaandhiggu ay hayso kulankaasoo saacado badan qaatay markii uu soo dhammaaday waxa uu warbaahinta faahfaahin uga bixiyey ujeedada kulankan ay guddidu ugu yeedheen wasiirka guddoomiyaha guddi hoosaadka difaaca golaha gurti ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ilkacase wasiirka wasaaradda gaashaandhigga olole Ciise Axmed Yuusuf kolay si caadadaa waxa weeyaan guddidan waxay u xilsaarantahay dabagalka iyo la socodka habsami gudashada iyo taabagelinta xasiloonida amniga sidoo kale xaqiijinta iyo qiimeynta iyo siyaasadda qiimeynta siyaasadda iyo nabadgelyada iyo difaaca marka kulankayagaasi waxa uu daarnaa usdii xoogaal aan ugu noqon lahayn waajibaadka ay qaranka u haysay wasaaraddu runtiina si wanaagsan baan uga mahadnaqaynaa warbixin waafi masiiyey wixintaa ka badan kulli warbixinta golaha masiiyey doonaa dhinaca kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Ciise Axmed Yuusuf ayaasna guddida waxa uu ku ammaanay hawsha ay gacanta ku hayaan sidoo kalena waxa uu sheegay inay isla afkarteen dhammaan baaqwe arrimihii ay ka wada hadleen guddi hoosaadka difaaca golaha wakiilada Soomaaliland run waana waajiba sidaa uu shika dhawaajiyey isqabureysi maadaama guddi wadashaqeyn joogtaa naga dhexayso iyo waxaa guddigana u qaabilsan yihiin golaha guurtida xagga difaaca iyo amniga nabadgelyada qaranka anadaana hay-adihii ama wasaaradihii wakiilka ka ahaa qaranka uga ahaa mas-uuliyadaha inaan xog wareysano oo joogtayno saragayaga gurada ay noogu socotay runtii waa shaqo wanaagga qaranka ama dowliga habka dowliga wada xisaabtanka hay-adaha amniga dowliga waana si fiican oo runtii sharaf iyo xis iyo wanaag laba nagu soo dhammaatay warbixin guud oo faraaxiya oo furan su-aala leh oo isuure macnaha taam baanu is weydaarsanay aada baan ugu mahadcelinayaa sida mugale ee sharafta leh ee runtii maqaamka isada ay ugu qaabileen guddidu intaasaan ku soo koobayaa waana wada shaqayn doonaa wax joogtaa bay noqonaysaa cadfataax xasan xuseen hared kalsan tv hargeysa